بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنت وعن أوناكسن صاحبي الهالكن ويوتيوب كينا قلق ورق وحاة كسو دواتان ورق يقدم بيه يا صوماليا قضى بدأ دوان دونتان وحا كم نقن دونا حبناها مدحدة دولة قبل يدد الدلق أو قوان اسكم مده كقاري دورة شدح اللي بنا دقلا شعب كبارلمان كفيدرالك صوماليا سيدوك الوحا نديسو قدين دونا دمع هادا كجرة مدحدة دولة قبل يدد الدلق يسيد يدون ايان الله وطا دورة شدح اللي بنا دا guddiga hirgelinta doorashooyinka waxa uu jawaab ka bixiyay cabasho ka soo yeertay xubnaha golaha midowga musharrafinta madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo halka hadda la kala joogo waxyaabaha ay suuragal tahay inay dhacaan ayaan sidoo kale eegi doonaa qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-keena galka wararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan wadaa kula mid aanu yeelano waa hagaaga dii aynu ku bilowno madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa go'aan isku mid ah markaan waxay ka gaareen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhawaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada labada kursi ee kala ah hoob 154 iyo sidoo kale hoob 103 sareeda maxamed abdalla oo horey ugu fadhiday kursiga hoob 154 ayaa soo qaadatay mid ka mid ah kuraastaas halka kalnabaadna laga xoogay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maxamed jaa usmaan jawaari labadaasi kursi ayaa waxaa lagu soo doortaa magaalada baydhabo ee xarunta kumirgaarku waa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya go'aanka guddiga oo uu ku diiday doorashada labadaasi kursi ayaana si weyn marka loo soo dhaweeyey waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo u furmay xaalka doorasho ee Soomaaliya go'aanadan ayaa waxaa loo arkaa mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheynayay in la boobo laakiin waxaa haddiiba soo ifbaxay in madaxda dowlad goboleedada dalka ay si weyn uga biyadiidan yihiin in guddiga doorashooyinku awood ku yeesho natiijada kursigii uu doono oo diidi karo iyo in markaa isagu uu amri karo in lagu celiyo doorashadiisa xoogga la helayo ayaa waxay sheegayaan in doorashadaas aysan ku ekayn hogaamiyaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kan kale ee maamulka galmudug oo hadda lagu dhagan yahay kuraas ay soo xuleen balse waxa ay ka midaysan yihiin dhammaan hogaamiyaasha madaxda dowlad goboleedyada dalka arrintaasi si gaar ah Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa waxaa la sheegay inay hogaaminayaan olole ka dhan ah awoodda guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ku leeyihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhowr siyaasi oo ay rabaan in kuraasta ay u boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska saaran yihiin taas oo waxba markaa kama jiraan ka dhigi karta haddii guddiga doorashooyinku uu sii hayo hadda awoodda uu ku doonayo hakinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuraas dhowr ah oo ka tirsan Saciid Cabdullaahi Dani waa musharax ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha isku siyaasadda aysan ahayn ee iyagu aad ugu dhow madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxda maamul goboleedada oo diidan in guddiga doorashada uu yeesho awood uu ku buriburi karo natiijada doorashada kursigii uu doono ayaa hadda waxa iyagu ay noqdeen kuwa u dagaalamaya dantooda shaqsiga ah iyo sidoo kale in dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo kuraastooda la xoogo sida ay xaqiijiyeen ilaweeladu lagu kalsoonaan karo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa soo jeediyey in awoodda kuraastaas loo diidayo loo dhaafo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble si ay iyagu go'aan uga gaaraan kuraasta uu maramku ka taagan yahay madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay doonayaan in gabi ahaanba meesha laga saaro guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee heer dowlad goboleed saameynta ay ku leeyihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana khilaaf walba iyo wax kasta oo doorashada ku taxluqa loo daayo madaxda wadatashiga qaran Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa ay qabaan dood ah in guddiga doorashadu ay ku xoogan yihiin xubno ka mid ah dhinaca filla Soomaaliya sidaasi darteedna waxa ay u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono dhankiisa ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa waxaa la sheegay in wax dhib ah uusan ku qabin in guddiga doorashada uu xaqiijiyo islamarkaana uu qabo in guddigu loo madax banneeyo howshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegay in cidda ka walaacsan howshooda ay tahay madaxda dowlad goboleedyada dalka balse ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku qanacsan yahay sida haatan ay wax u socdaan haddii madaxda dowlad goboleedyada dalku
ay ku guuleystaan loolanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awooda gudiga doorashada waxa iska cad in kuraas badan la boobi doono oo sida doono laga yeelan doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roodle ayaa waxa ku adkaan doonta inuu xakameeyo boobka kuraasta xalka ugu dhowna waa ra'iisul wasaare roodle inuu difaaco gudigan oo iyagu loo dhaafo go'aanka muranka ka dhasha kuraasta haatan gudiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xiriirta awooddiisa haddii labadaasi kursi oo ay diideen go'aankooda ay ka gaareen aan loo hoggaansamin waxaana sidoo kale ay ka dhignaan doontaa taasi in gudiga uusan shaqayn karin haddii loo diido ama laga soo horjeesto hadda hakin taas ay ku sameeyeen kuraastaasi awoodda keliya ee gudiga doorashooyinka u hartay ee heer federaal waa go'aanka gaarida iyo sidoo kale xaqiijinta hannaanka loo maray xubnaha la doortay balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasi lagu haysto guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa dhowaan waxa uu hakiyey qaar ka mid ah kuraas lagu doortay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaana sidoo kale kuraastaas mid ka mid ah 4 sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey guddoomiye hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari muddooyinkii lasoo dhaafay walaacaad xoogan ayaa waxaa laga muujinayay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya walaacaas ayaana inta badan waxaa qaba xubno ka mid ah musharaxiinta 4 sano ee lasoo dhaafay ka mid ah golaha shacabka iyo sidoo kale xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya xubnaha mucaaradka iyo musharaxiinta ayaa waxay aad uga soo horjeesteen doorashadan boobka ku dhisan ee ka socota gudaha waddanka soomaaliya ilaa soomaaliya ayayna si gaar ah ugu eedeeyeen in boob ay ku hayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya islamarkaana sidii loo baahnaa aysan u marin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay shaqsiga ugu sarreeya ee boobka ku haya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya taas oo iyadu si habsami leh uga socota xarumaha dowlad goboleedada dalka iyo sidoo kale gudaha magaalada caasimada ee muqdisho hadda ayaa hakad waxa uu ku jiraa doorashada xildhibaanada golaha shacabka maadaama inta badan walaacaad xoogan laga muujinayo qaabka loo wajahayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo magaalooyinka dhuusamareed baydhabo iyo muqdisho lagu qabtay dowladda federaalka soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in sida ay doonto ay u maamulato doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaana sidoo kale xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya dhowaan ay qaadaceen doorashada xildhibaanada oo iyagu ay ku sifeeyeen inay tahay doorasho boob ku dhisan oo ay waddo filla soomaaliya taas oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo muddo sanad ku dhow qaab sharci darro ah ku fadhiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayay wararku tilmaamayaan inuu dhagaha ka furaystay islamarkaa inuu ka jeestay xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya kuwaas oo iyagu aad u dhaleysan qaabka hadda ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya xubnaha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda hal xildhibaan waxaa uga soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay iyadoo sidoo kale magaalada dhuusamareed doorashadii lagu qabtay mucaaradku aysan waxba ku lahayn madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hadda waxa uu ku tashanayaa codad fara badan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo iyagu lagu kala doortay magaalooyinka muqdisho dhuusamareeb iyo sidoo kale baydhabo taliyaha hay-adda nabad sugadda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxay yihiin shaqsiyaadka ugu waaweyn ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadda uu ku tashanayo in codadkoodu markaa ay yihiin 1 iyo 2 doorashada marka isaga loo dooranayo madaxweynaha soomaaliya ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal maxamed xasan cirro ayaa ka jawaabay dalabkii golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya waxauna sidoo kale u sheegay in aan loo baahnayn dood ah in la hakiyo doorashada dalka ka socota isagoo sidoo kale ku dooday in xaaladda loo hakinayo doorashadu aysan hadda jirin waxa uu sheegay in guddigu ka ahaan ay yihiin fulin oo keliya balse hawsha socota ay tahay mid ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran ee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedaha dalka haddii ay wax qabsoomeen oo ay dhaliilo ka yimaadeen waa in la saxo oo hufnaanta doorashada la saxo waa wax la qaban karo in doorashada lagu soo dhammaystiro waqtigii loogu talagalay waa jidka keliya ee maslaxadda waddanku ay ugu jirto laakiin ha la joojiyo doorashada socota dood saxa ma aha ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal maxamed xasan cirro guddoomiye cirro ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey go'aanka ay ku laaleen doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaas oo iyagu ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay islamarkaana ay ku soo baxeen shaqsiyaad la rumaysan yahay inay yihiin kuwa aad ugu dhow madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha ayaa sheegay in go'aankaas
uu gaaray gudiga hirgelinta doorashooyinka kadib baaritaan ay ku sameeyeen hannaankii loo maray doorashada koraastaasi. Guddoomiye Cirro oo wareysi gaara bixiyey ayaa la weydiiyey tallaabada ay qaadayaan haddii guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu diido in dib loogu noqdo doorashada kuraasta muranka marka uu ka taagan yahay. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin, iyadoo sidoo kale taasina ay ugu wacan tahay boobka lagu hayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkana DHI markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana galka wararka. Waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kula mid aan u yeelano. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.